حزبي سياسات كا UDM أي هجاميان قدوميها عصب إيه لدورتي إسمام الكمندرة محمد آدن خليف يا سناتر كلا دورتي علي روبا أيا مانتا جيل مهد نقه أقيبي بلا هدجن مندرة جيلن أو ككوبنا سديد يلباتن نيف أيا وحا لوغو تلقلي إن لغارسيو دمان حافظها مندرة وحانا او قدومي او ضياشا ايو اغاس يدا بيلا هدقن مندرا اغاس اسمان الراقصو او كميداه وكيلا دا جيلا بحينيي ايا شيغي ان مدح دا حزبiga UDM ايو غوطلا غلين جيلا ان ايو مهد عليان شعب كمندرا عليكم السلام عليكم محمد انا مقاي او اسمان الراقصو وحان كميدا هاي او ضياشا قبان قابين تا شركة خفلت دا قبانان كميدا هاي كمتياسان كميدا هاي وحدو جيدين meeshan waxaan ku bixinay maanta geel 28 geel oo mandeera ayre mandeera ee kiiso doortib kiiso daran reemdar dhamaal intaan isku keenay ee maanta anta meeshan u qiminay wad joodin geel waa kan alxamdulillaah mahadir haas kala oo guusha nasiyay inaan xalna maanta ee dowlad aan maartay aan u diyaar garowno inaan xafalada diyaar u noqono insha Allah billahi tawfiq ee waan u qiminay wad joodin geel ee shacabkan u qiminay geel wakan nool xafadada uu qibinay qabil qabil uu qibinay qabil kastib waa la gudoomeen waa la joodiiri qabil ay tafaq salaad uu rabtaa dadka kale odayaasha iyo ugaasiyada matalayay beelaha degan mandheera ee geela gudoomay ayaa u mahad celiyay madaxda cusub ee la doortay isla markaana u duceeyay Allahu Rahmanu Rahim ana maxamed abdullahi waxaan hanbali wadnayna dadkii ugu qayb galay UDM geela oo loogu talagalay dadweynaha anoo ka socda magaca Contract ee labada neef oo Contract loogu talagalay aan u qaaday marka laga soo bilaabay UDM kala bixinaya MTS ee governors ee senators women rebuilt waxaan leenahay waa mahadsantiin waana insha Allah waan gaarsiinayna dadka bismillaah alxamdulillaah wa salaatu salaamu ala rasuulillaah sallallaahu alayhi wasallam anigoo ah Sultan Cali Maxamed Noor سلطان كبيت الشدة لو يغانا علي سوغو ايا وحان قدومي قيل افرا لما يرير الى وين سيدو قرشاها ها وان او وكيل هاي بيش الشدة ولما دقما اسكسو هر جهدة دقن سونا دورتي ارك اللي راها UDM او هقانك او يهي محمد علي خليف سناتر كنوي هاي علي ابراهيم روبا ام القير ايوت هاي ومن ربكا كان سلاه وي هاي فيصل عبد النور دات كاس سو غلاي او يو دي ام دماتود وحن اوغو هم بلينينا اوغونا مهدنغينا انا مغا بيش كو هادلايه جيلاس مهد علينتا او نوغو مهدنغيا او نسيين aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waxaan ka rajaynaynaa wada shaqayn fiican insha Allah mustaqbalka iyo horumar wana mahadsan yihiin assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh waxaan salaamayaa xisbiga UDM wasgafan uu weynyahay maxamed aadan khaliif al rooga isku xiga dowladdii ilaahay aad soo geli uma reeb malqeyr ay ku xigto aan mahad u celinaynaa geeli bahal deg aad u bixiseen waa wareejinay gacantayna isku wareegi qaraabada lagu dhiibina anuga u geyneyna dawlad caga dhigto cadaalad nabad ku soo waarto nabad ku soo dabaalato aan ilaahay ugu baryeyna si kastaba ha ahaatee xisbiga UDM ee maanta bixiyay geela ayaa dhamaanba ku guuleystay kuraastii ay u tartameen ismaamulka mandheera doorashadii dhacday 9kii bishan Cabdi Ghafaar Umar Ibrahim Cabdi Ghafaar Habi warbaahinta Star ismaamulka mandheera